in muddaa baa arrintii la sugayey. Waad ogeydeenoo waxaanu diyaar ahayn annaku waqtigaa uu guddoomiye ku-xigeen ku sheegay. Timelinekaygu wuxuu mar kasta isla bedelayay, kolba dubudhaca ku imanayay. Waad ogeydeen guurtigu bishan aynu ku jirno horaanteedii bay soo saareen. Kaas haddana waa jigso, ma hawl yara shaqadaanu qabannay. Waxaa ku daalay core staff aanu haysanno. Ilaahay nimankaa hawu saayidi iyo caqligii iyo xoogaba ayaa arrintan ka shaqeeyey. Hal iyo habeen baanu dul fadhinay. Waana arrin ku kooban oo ay sameeyeen uun komishinka doorashooyinka qaranku iyadoo cidna ka caawin arrintan halkaa ku arkayseen. Waa markii ugu horreysay ee komishin soo mara ay noqoto inuu isagu hawsha from A to Z uu qabto iyadoo cidna ka caawin. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaad ogeydeen in diiwaangelin casri oo aan adduunkaba ka dhicin ay noo qabsoontay, si qurux badanna ku qabsoontay. Mahaddeedana waxaa la Ilaahay inoo suurtageliyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka, khaas ahaan task force-kii ama guddigii farsamo ee nagala shaqaynaysa arrintaa, oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Mahadgaaray leeyihiin nala socday la-aantoodna aanay sidii quruxda badan badnayd, aanay hawshu noogu qabsoonteen. Haddana ilaa waqtigeenu taaganay aanay inoo qabsoonteen. Waxaan mahadtaas la mida u celinaynaa dadweynaha oo sabir noo yeeshay, shacabweynaha Soomaaliland oo naga dhul sugayey inaanu soo gudbino timeline-yada istaba yaalla iyo qorshaha la sameeyey. Dowladda ama xukuumadda iyadana mahad baan u celinaynaa. Way ku mahadsan tahay garab istaagga ay nala soo garab istaageen ama nala garab taagnaayeen xagga dhaqaalaha. Waaye komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu diyaar u yahay inuu qaybiyo kaadhadhkii codbixiyaasha si loo dhammaystiro diiwaangelintii inoo qabsoontay sanadkeenu ka soo gudubnay. Muwaadin kastaana doorashada ka hor uu helo kaar qaybinta. Komishinku wuxuu diyaar u yahay inuu si degdeg ah u diyaariyo dhammaan wixii agab ah oo diyaarsan ee doorashada madaxtooyada lagu geli lahaa. Haddaba si arrimahaas inu ugu fududaadaan oo ay ugu horeyso kaar qaybintu, waxaa loo baahan yahay miisaaniyaddii lagu hawlgeli lahaa. Komishinku isagoo og xaaladaha adag ee dhaqaale, abaareed ee waddanku ku jiro, wuxuu sameeyey gundi kiijis uu ku sameeyey kharashka ku kacayo labada operation ee ugu soo socdaa si doorashooyinka loogu qabto miisaaniyaddii ugu yarayd ee suurtagal ahayd si loo yareeyo kharashaadka doorashooyinka inugu soo socda, loona madxiyo lacagta cashuur bixiyaasha shacabweynaha. Komishinku wuxuu u mahadnaqayaa oo uu khaas ahaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo munaasabaddii aanu ku soo xidhnay diiwaangelintii qaranka 25-kii Sebtembar 2016-kii ballan qaaday xukuumad ahaan inuu bixin doono kharashaadka ku baxaya doorashada inta hadhay. Markaan dib u yara milicsano diiwaangelintii kharashka inuugu baxay guud ahaan 12,800,000 buu ahaa. Dowladdu waxay bixisay 34%. Qaaran bixiyaasha ama donoriskuna waxay bixiyeen 66%. Annagu halkaa uga mahadnaqaynaa European Community-ga, EU-da iyo waddanka UK oo qayb weyn ka qaatay ururinta lacagtaas ama ka qayb qaadashada diiwaangelinta lacagtaas. Kaar qaybintu markii aanu
la kaashanay khubaradayada Soomaaliyeed ay noo soo dejiyeen qiimuhu ku kacayo kaar qaybintu waxay noqotay $4 million oo ah shaqadan aanu hadda hayno ay ku jirto oo guud ahaan $40 million ay bixinaysay dowladda Soomaaliland waxaanu dowladda ka haynaa $3 million waxaanu ka sugaynaa $1 million oo dhiman budgetka ama kharashka ku baxaya doorashada oo iyadana timelineka waad arkayseen way isa saarnaayeen timelineka kaar bixinta ama jadwalka kaar bixinta iyo jadwalka doorashadu overlapay sameynayna way isa soo gelayeen iyadana markay qaaraan bixiyaashii faraha ka qaadeen dowladda sidaan sheegay madaxweynaha ku ballan qaaday 25kii September 2016kii $4 million oo dhowdhowbay noqotay iyaduna $40 million ballanqaad baanu haynaa akountkayga weli waxba kuma jiraan taasna waa mid komishanka doorashooyinku wuxuu ka codsanayaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay si degdeg ah u dhammaystiraan waxa kaga aadan doorashada hadday tahay xisbiyada qaranka hadday tahay dowladda iyo cid kasta oo la xidhiidha komishanka oo wax uga baahan inay soo dhammaystirto waxay uga baahan tahay in dhammaan wixii miisaaniyad ah si degdeg ah loo helo si shaqadu si toosan u socoto komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu jecel yahay in la joojiyo dhinac marista xeerarka doorashooyinka iyo in shaqada doorashooyinka ee komishanka doorashooyinka uu xil saaran yahay ay cid kale dowrareerto sida xeerarka waddanku dhigayo komishanka doorashooyinka qaranka ayaa awoodda leh diyaarinta qabashada doorashooyinka iyo diiwaangelintaba isagaa iska leh waxa waajib ah cid kasta ka saaran waxa waajib cid kasta ka saaran yahay ilaalinta shuruucda dalka si loo gaadho doorasho xor ah oo xalaal ah sida aynu wada ognahay nidaamka siyaasadeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa saldhig u ah nabad wada tashi dimuqraadiyad iyo hannaanka xisbiyada badan sida uu jidaynayo qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ku aasaasan yahay sharci ujeeddada loo aasaasay waa in muwaadinka loo suurtageliyo inuu guto xuquuqdiisa siyaasadeed oo loo doorto wax doorto ama la doorto isaga si waafaqsan qodobka 21-aad ee dastuurka komishanku wuxuu xil saaran yahay xilgudashadiisu la tahay ku salaysan tahayna qodobada dastuuriga xeerka doorashooyinka iyo xeerar kale oo quseeya diiwaangelinada iyo doorashooyinkaba waxaanu xilkiisa u gutaa si madax bannaan waxa ka reeban in lagu sameeyo faragelin haba yaraatee waxa reeban in faragelin lagu sameeyo haba yaraatee si waafaqsan qodobka 12-aad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaanada xeer lambar 20 ee soo baxay 2001 ee wax ka beddelka lagu sameeyay 2017 kaasoo xeerkaasu uu meelo badan ku wada jiray komishanka doorashooyinkuna ay sameeyeen isu keeneen meel ku ururiyeen lagana ansixiyey baarlamaanka diiwaangelintii ay saxeen waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa in xisbiyada qaranku ay u hoggaansamaan
anshaxa code of conductkii aynu seexanay ee hore looma hoggaansamayn wax badan baa ka yimi. Waxaanu samayn doonaa, waanu samay abuuri doonaa guddigii xeerka anshaxu noo jideeyey, kuwaasoo ah anshaxa doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka wuxuu dhisi doonaa guddida sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan ku codsanaynaa xisbiyadu in ay tixgeliyaan, run ahaantiina ay ilaaliyaan xayndaamka anshaxa doorashooyinka. Waxaanu jecel nahay inagoo raacaynaa qodobada dastuuriga ah, waxaynu nahay oo inuu xukumaa waa sharci, sharcigaana ka sareeya qof kasta. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu ka guurnay habkii beeleedka mar hore oo fogay, waxaynu u guurnay habka xisbiyada badan. Waxaanu idinkala dardaarmaynaa in aad xisbiyada ka dhex ololeysaan sida beryahanba ku arkaynay muuqaalada TV-yada wax xadantaynaya oo ama dib ugu celinaya habkii beeleedka. Waa inaan ku hawlgalnaa habka dimuqraadiyaddu inoo fasaxayso xisbiyada badan, aynu ka ilaalinaa beelaha iyo qabyaaladda, aynu isu marinayno TV-yada. Anshaxaasna waxaan jeclaan lahayn inaanu idinku wargelinno oo aad tixgelisaan oo dhowrtaan dastuurka si uu aynu u noqono wadan ku shaqeeya sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.